18 shaqaale ajaanib ah oo lagu haystay biyaha bariga Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay dalkooda hooyo. Shaqaalahan ayaa dhamaantood ahaa kalluumaysato u dhalatay dalka Thailand ee qaarada Aasiya, iyagoona 14 kale oo ka mid ahaa shaqaalaha ku xanibmay xeebaha bariga Soomaaliya, gaar ahaan biyaha ku teedsan magaalada Boosaaso ay ku sugan yihiin magaalada Dubai, kuwaas oo lagu wado in ay iyaguna gaaraan dalkooda. Waxa ay sugayaan 4 xubnood oo kale oo ay shaqo wadaagihiin. Raggan ayaa la sheegay in ay la socdeen doon kalluumaysi oo magaceeda lagu sheegay Wadaniwan, waxayna xuseen in ay tacaddi dhanka shaqada ah la kulmi jireen muddadii ay ku xanibnaayeen xeebaha ku dhow magaalada Boosaaso, sida uu ku waramayo wargeyska Bangkok Posti. Dib u celinta shaqaalahan kalluumaysi ayaa waxaa gacan ka geystay xukuumadda Puntland, maadaama xeebaha ku teedsan magaalada Boosaaso lagu haystay. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.